mashaa'ikhda soomaaliyeed ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo bulshada soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka al aksa oo ku yaala xaafadda jabadgeelleh ee deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho masjidkan oo dhisnaa sannado badan ayaa waxaa duquubay dhismihiisa isaga oo ku yaraaday jamaacada masjidka waxaana lagu wadaa in la ballaariyo lagana dhigo ilaa dhowr dabaqadd مساجد كان مركا ولا ليال ومساجد ادوير ير جميعات يوكو يراضي وحن ربنا وحا ويادتك مسلمين تا ولا لها أه أحد كاستو أركيا إروكا قيب قاتو مساجد كوا يراضي وعن الرسول قال صلى الله عليه وسلم من بنى مسجدا بنى الله له مثله في الجنة أحد كقولي إلهي لسا ربي سبحانه وتعالى جوري آيو جنة ودسا مركا إن جانا قولي لغا أو جرجا وجن الله لجيله واحد كهري كارتا كريئة إلهي إلي سبحانه وتعالى درتي أو جرو ربي رب سبحانه وتعالى آيات واح وجود وانسة أحد والبوك قيم قاض اسمها مساجدك أو واح ويا ولما واحد وجود درتا واردين تادا لأن رسولك الله واح صلى الله عليه وسلم مرق ككاد كا كا ليه المها يا إيه واح وارد كفي عن المها وناكسن ايه وارد وحب حنايا رسولك صلى الله عليه وسلم وحور اذا مات الانسان انقضى عنه عمله الا من ثلاث انسان عمل كي سواك ايه سدحوا الله كيما قالوا وحكم اذا بصدقه الجاريه صدقه جاريه واله درت الله رب حي وحكم علم يتفع به ولد صالح يدعو له عنق في عنق كوص واله بكبريا oo ilaahay subxaanah wa tacaalaa kuu tuuga oo masaajidda kuu dhisa oo khayr kugu dadaala axad walbo waalidkaa khayra u baahan yahay midkamar hora waxaan rabnaa in shaa allaahu dad muxsiniina oo noo weyneeyo oo noo dhiso oo ka qayb qaata dhismihiisa sow shiikhayna u sheegay khayr allaha siiyo dhismaa loo baahan yahay ninkii bir la baxaayo ninkii shamiidda la baxaayo ninkii bulukeeti la baxaayo waxaa loo baahan yahay inshaa allaahu tacaalaa dad muxsiniina oo ka qayb qaato oo dhiso ilaahay waatuu shiikha sheegay ninkii masjid dhisa beedka ilaahay gurigii macnaha jannada ilaahey gurig ooga dhisa maalinta qyaama ilahay ajairha ka siiyo muslimiinta adduunka dacladooda ku nool meer kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkan noo dhisaan nala garab galaan noo kaalmeeyaan ilaahay ajir anin ka siiyo wacdii iyo waano sheekeena noo dhammeeyey ilahay ajiraha ka siiyo marka insha allahu tacaalaa muslimiinta waxaan ka codsanaynaa masaajidkan inay noo dhisaan noo weyneeyaan dhulkiisa aadoo u weyn yahay saddex dabaaq afar dabaaq intaa aan u baahannahay maxaa yeele jamacada aad u fara badan jamaacadihiisa iyo isaga isma lahan marka inshaallahu tacaalaa muslimiinta adduunta cdo ku nool soomaali khaasatan soomaalida amba muslimiinta kale kulligooda waxaan ka codsanaynaa inay nala galab galaan insha allahu tacaalaa intaas kusoo gaabinayaa